kulan wacan saaxiibayaal halkani waa Casima media ku soo dhawaada qeybtii shanaad ee qisadii jacayl ee taxanaha inoo ahayd ahna qeybtii ugu dambeysay ee qisada balse intaan u gudagalin muuqaalka waxa si xushmad leh kaaga codsanaya daawada inaad laag saarto muuqaalkan haddii aad ku cusub tahay ku soo biir oo subscribe taabo furo gabaleelka si aad u hesho muuqaalada la soo geliyo halkan isla marka aynu soo gelino haatan ku soo dhawow muuqaalkii oo dhameystiran Sucaad xaaladda ay ku jirto kaligeed ayay isku koobtay waxa ayna isku dayaysaa in aan la fahmin waxa jira si walba waa ay murugaysan tahay mana ahan qof dadka wax u sheegta Saacid ayaa isaga oo kala hadlaya video call weydiiyay baryahani wajigaaga caadi ma ahan waxaad noqotay qof muddo xanuunsan Sucaad iyadana ma rabto in la fahmo cod yar ayay ku tiri xabiibi maalin dhaweyta ayaan aad u xanuunsaday marka aniga dadka iska nugul ayaan ahay ha u bixin markay jaamacadda tagto waxay isku daydaa in sidii hore u dhaqanto inkastoo niyadda ay ka dilan tahay wiilashii waxaasi ku sameeyay mar walba way arkaan laakiin waxay la yaabin yihiin Sucaad lama moodo qof la kufsaday Sucaad imtixaankii jaamacadda ayay ku jirtaa waana sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda waxbarashadeedii ayay iska dhameysanaysaa waxay aaminsan tahay in aanay mustaqbal lahayn oo halkaasi nolosheedii ku weysay guriga markay tagtay ayay matag iyo daal isku aragtay way naxday oo waxayba istiri armaad uur yeelataa miskiinta adduunkii ayaa ciriiri ku noqday cunto ma cunto waxa ay la hadashay gabartii dhakhtaradda ahayd oo ay saaxiibka ahaayeen iyadoo u sheegtay waxa jira dhakhtaradii ayaa ku tiri ii kaalay wayna u tagtay dhakhtaradii ayaa guda gashay in ay ku samayso baaritaan markay baartay ayay ku tiri wax uur ah ma lihid dhiig la'aan ayaa ku haysaa cunto cun naftaadana waxba ha ciqaabin habi iska dhig dawooyinkani cun warwarka badanna iska yaree Sucaad iyo dhakhtaradda waa laba qof oo isku sir qarsada aad iskugu dhow markaasi ayay Sucaad ku tiri saaxiibey arrinka iigu daran waxa uu yahay Saacid sidaan ugu sheegi lahaa waxa jira mise xiriirka ayaanba u jira bal maxaan sameeyaa saaxiibadeed ayaa ku tiri may waad jeceshahay ee waxna xiriirka ha u jarin bal xal kale ayaynu raadinaynaa ee adiga naftaada ilaali iska naso Sucaad way soo baxday oo guriga ayay timid horta Sucaad aad ayay u jeceshahay Saacid kama maaranto waxa jirana haddii u sheegto maxaa dhici doona ayay isleedahay Saacid ayay wacday waxaana dhex martay sheeko gaaban balse Sucaad inta ay hadlaysay ayaa ilin ka soo daadatay Saacid ayaa ku yiri Sucaad imtixaanka kadib fasaxa waxaan rabaa inuu meherkeena dhaco oo intaas yar ee ka hartay qalinjibinteena iisi mehersanaato Sucaad oo aad moodid inuu cirka ku soo dumay ayaa cabbaar aamustay oo waxay ku jawaabtay ayay garan weyday markaasi ayay ku tiri arrinkaasi markaynu is aragno ayayna ka wada hadli doonaa Sucaad tala ku ciirsan waxay isleedahay ma u sheegtaa wixii dhacay ama ma iska daysaa arooska haddana way jeceshahay arooska ma diidi karto waxaa soo dhow balantii Sucaad iyo Saacid ay isku arki lahaayeen Sucaad waxay wacday saaxiibadeed doctoreesada kulan ayayna ka dalbatay waxayna ku kulmeen meel kafee lagu cabo cabbaar kadib Sucaad ayaa saaxiibadeed ku tiri saaxiib inaan waasho wax yar ayaa iiga dhimane bal xalkeen Saacid guur ayuu rabaa wuxuuna ii sheegay inuu rabo maalmo kadib meherku inuu dhaco saaxiibadeed ayaa ku tiri horta waxaad tihiin laba qof oo isjecel waxaana qurux badan inaad la wadaagto wixii dhacay ilaan qadar ayuu ahaa aniga u sheeg ayaan ku dhihi lahaa naftaadana inta badan ha dhibin culayska ayaa kaa yaraanayo sidee wax u dhaceen u sheeg Sucaad ayaa tiri aniga buur ayay igala weyn tahay inaan Saacid hor istaago oo arrinkani aan u sheego sidee ayuu noqon doonaa ilaan waa bini aadan wax walba ka filo markaas ayay saaxiibadeed ku tiri waxaas intaad ilowdo isku day inaad u sheegto intaan in ka badan wax lama qarin kare Sucaad ayaa tiri aniga fariin ahaan ayaan ugu sheegayaa ilaan ma hor istaagi kare saaxiibteed ayaa ku tiri maya adoo la joogo u sheeg sidaa ayay ku fiican tahay Sucaad markay guriga timid ayaa Saacid soo wacay halkii ayay cabbaar ku sheekaysteen markaasi ayuu ku dhahay in yar kadib waan kulmaynaa Sucaadna way ka aqbashay markay isxaal wareysteen oo cabbaar la wada hadlayay ayuu Saacid arkay Sucaad oo fikiraysa markaasi ayuu dhahay wax dhib ah miyaa jiro Sucaad ayaa tiri maya waxba ma jiraan kadib ayuu kala hadlay arrinkii guurka Sucaad waxaad moodaa inuu cirka ku soo dumay indhaha ayay isku qabatay kolkaasi ayay ku tiri waa caadi aynu ka hadalno Saacid ayaa ku yiri horta aniga waa sugi kari la ahay intaad ka noqonayso xaaskeyga ee isbuuc kadib hawsha meherka aynu dhamayno markaas ayay ku tiri aniga meelna kaagama tagaye
intaan jaamacadda dhammaynayo ma sugtid. Saacid ayaa yiri dib ma lahan, intaasi xaaskayga sii ahow, kaliya waxaan rabaa inaan maqlo Sucaad waa xaaska Saacid. markaas iyadoo iska murugsan ayay tiri waa si fiican waxba kama qabo. Saacid ayaa arkay wajiga Sucaad inuu warwar ka muuqdo, markaasi ayuu ku dhahay kuma faraxsanid miya guurkeena. Sucaad ayaa ku tiri waan ku faraxsanahay, weliba lama soo koobi karo farxadeyda. insha Allah alle caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Saacid wuu dareemayaa in ay wax jiraan, isagoo ku leh haddaad wax dhibsanayso ii sheeg, ma rabi waxaad raali ka ahayn in aan sameeyo. xataa haddaad guurka hadda diido kuma dhibayo ee ii sheeg waxa aad diidayso, aniga ma arki karo wejigaada oo murugaysan. Sucaad yaan lagu dareemin ayay is leedahay. kolkaa ayay tiri aniga waan ku faraxsanahay guurkeena, waana maalin oo adduunka joogeen qof iga farxad badan, waana sidii aad adiga inoo go'aamisay. isbuuc kadib waxaan ahay xaaskaaga. farxad ayay wada qaateen. habeenkii hadiyado ayuu u keenay. agtiisa inta ay joogtay farxad ayay heshaa, kaliya markuu guurka ku soo hadal qaada ayay fikir gashaa, ileen waa qof hoosta ka gubanayo. way soo baxeen. Saacid guriga ayuu keenay, wuuna ka tagay. iyada guriga markay timaado ayay isweydiisaa halkee ayaad wax ka bilowdaa. markii ay u tagaysay inay u sheegto wax walba ayay rabtay, haddana way awoodi weysay oo waxba uma sheegin. jaamacadeedii ayay iska tagtay, imtixaankiina wuu sii dhammaanayaa. intay jaamacadda joogto waxay ka fikirtaa imtixaanka, markay guriga timaadana wixii ku dhacay siday Saacid ugu sheegi lahayd ayay ka fikirtaa. waqtiga wuxuu isguraba waxaa la soo gaaray xilligii ay ku ballameen meherka. maalin kaliya ayaa ka dhiman. Sucaad waxay nafteeda ku qancisay in ay wax walba u sheegto Saacid. saaxiibadeed ayay wacday, waxayna ku tiri waqti ma haysto, waxaan rabaa inaan arrintii Saacid u sheego, ilaahay khayr ha ka dhige. saaxiibadeed ayaa ku tiri waa si fiican u sheeg, adiga wax dembi ah ma lihid, ku talagalna uma samaynin, qadar alle ayuu ahaa, si uusan hadhow ku dhihin waad iga qarisay. Sucaad dhiirigelin ayay ka qaaday hadalka saaxiibadeed. haye ayayna ku tiri caawa ayaan la kulmayaa, wax walbana khayr ayay noqon doonaan insha Allah. maanta waxaad moodaa Sucaad in ay wax walba ku dhiiranayso, waxa ayna doonaysaa in ay la wadaagto Saacid waxa jira. halkii ayay maalintii jawi caadi ah iska gashay. nafteeda way bilowday siday fikir ugu jirtay, balse waxay bilowday isqurxin oo waxay marsatay huruud iyo cilaan. farxadna way dareemaysaa. markay noqotay goor casir ah ayay wacday jaceylkeedii Saacid. way isxaal wareysteen. kadib ayay ku tiri gacaliye caawa waxaan rabaa in aan is aragno, arrin muhiim ah ayaan rabaa in aan kuu sheego. Saacidna wuu ka aqbalay. Saacid howlo u lahaa xilligaasi ayuu dib u dhigtay, isagoo isweydiinaya talow maxaa jirana, arrinta meherka miyaa dhib ku imaan doonaa. isagu wuxuu ka fikirayaa Sucaad maxay kuu sheegi doontaa. waxaa la soo gaaray xilligii ballanta. Sucaad iyo Saacid way kulmeen. markay gaariga soo fuushay ayuu ku yiri Sucaad aniga naxdin ayaan dareemayaa, ma arrintii guurkeena ayay reerkiinu diideen. Sucaad ayaa ku tiri maya, arrintaasi weli familka uma sheegin, sababtoo ah aniga arrinta i haysata ayaa igala weyn wax kasta. intuu yaabay ayuu ku yiri arrinta ku haysata waa maxay. markaasi ayay ku tiri soo deg aan fariisanno. cabbaar markay joogeen ayuu Saacid ku yiri Sucaad iigu dhaqso hadalka oo ii sheeg. Sucaad waxaad moodaa in ay aad u naxsan tahay. halkee ka bilaaba iyo maxaan ku hadlaa ayay isweydiinaysaa, iyadoo kolba ku leh sug anaa kuu sheegaye. cabbaar markay aamusneed ayay ku tiri arrin ayaa muddaba kaala cabsanayay. waxaa jira maalin aan bannaanka u baxay ayaa waxaa igu dhacday wax aanan filanaynin. aniga oo suuqa u socdo oo aan sii kaxaysanin darawalka guriga, waxaan raacay taksi. markii aan kaga degtay taksiga meel suuqa u dhow oo aan saaxiibtay ugu tagayay ayaan waxaan arkay wiil idaba socda. aniga tuug ayaan u maleeyay. cabbaar ayuu idaba socday, anigana isma dareensiinin inaan arkayo. kadib waxaan is lahaa kaliya lacagta iyo moobilka ayuu ka qaadan doonaa. kadib wiilal kale ayaa meel ka soo baxay. waxaan fahmay in ay isla socdaan, kadibna tallaabada ayaan boosiyay. wax yar kadib mid ayaa afka i qabtay, markaasi ayaa miyir igu dambeysay. kadib markay dantay lahaayeen iga dhammaysteen ayay iga tageen. waxaan soo kacay aniga oo aan aqoonin sidaan ahay. aniga waan iska xishooday. waxaan arkay inaan bilaa dhar ahay. wixii dhacayna waan fahmay. halkii ayay nolol murugo leh iga bilaabatay. Sucaad intay hadalka uga sheekaynaysay Saacid, wejigiisa way fiirin weyday. Saacid intuu aad u naxay u istaagay haddana fariistay, ayuu dhahay raggaasi sharaftaada ayay ku ciyaareen soo ma ahan, laakiin waxaasi sideed iga qarisay. dhibaatadaasi maxaa keli isaga dhigtay. adiga qaladka miyaad leedahay. intuu Sucaad lugaheeda fariistay ayuu ku dhahay aniga gabarnimo kuguma jecleen, adiga ayaan ku jeclaa. waxaad adiga samaysay ayaan kugu nacaynin.
tani waaba qadar alle si kasta oo aad tahay ayaan kugu jeclahay waana ku jeclaa doona inta noloshayda ka dhiman tahay arinkani inaad mar hore ii sheegtay ayay ahayd adiga oo murug isgelin Sucaad waxa lama filaan ku noqotay hadalka Saacid iyo sida dareenka leh uu iyada u fahmay aad ayayna u faraxday waxayna dareentay culays badan inuu ka dagay Sucaad ayaa Saacid ku tiri haddaan moodayo sidaani fudud inaad ii fahmayso mar hore ayaan ku sheegi lahaa gacaliye Saacid ayaa ugu jawaabay way fiicnaan lahayd inaad ii sheegto sababtoo ah ma jecli inay fikirto gacalisadayda oo nafteeda culays saarto macaan adiga ayaa iiga qiimo badan wax walba oo dhaca Saacid sidii Sucaad filaysay ma uusan noqon ee wuxuu noqday sidii lagu yaqaanay ninka geesiga ah ee jaceylka dhabta ku qaba oo sida tahay kugu raba raalina kaaga ah kuna fahmi kara si walbo ahaataba markii arintii Sucaad ay ka wada hadleen ayay haddana ka hadleen arinkii guurka iyo xilliga meherka Sucaad ayuu ku dhahay waxaan rabaa inaad reerka u sheegto si aan aniga hawsha u bilaabo haye ayay dhahday Sucaad aniga ayaa aabi iyo reerka u sheegayo wax walbana si qeyr leh ayay inoogu dhamaan doonaan waana xilligii aan tagi lahaa guriga ayay tiri sidii ayay guriga ku timid iyadoo farxad cirka maraysa saaxiibadeed ayay wacday una sheegtay sida ay wax u dhaceen iyo arintii in ay meel fiican ku dhamaatay saaxiibadeed ayaa ugu hambalyeysay farxadii iyo guurkaba Sucaad ayaa saaxiibadeed ku tiri saaxiibay ma aqaano abaalkaaga sidaan kugu gudi doono boos weyn ayaad ii buuxisay xilligii dhibta iyo murugada ii haysatay kolkaas ayay uga jawaabtay maya aniga kaliya saaxiibtinimada ayaan gudanayay waxba kuma sameeynin intaas iyo in ka badan ayaan isku leenahay saaxiib Sucaad habeenkii farxad darteed ma seexan sidoo kale Saacid waa la mid oo aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu hanti doono Sucaad waagii ayaa baryay waa maalin aad u qurux badan oo ka duwan maalmihii hore Sucaad aabaheed iyo hooyadeed ayay subaxii arintii u sheegtay wuxuuna arinkii noqday mid la isla qaatay oo guul ku dhamaaday Sucaad iyo Saacid halkii ayay ku noqdeen reer oo noloshii ku wadaageen farxad iyo nolol cusub ayaana u bilaabatay farxadaasi awgeed Sucaad waxa halays u noqday oo ay lahayd hal eray oo ahaa Nasibkeygan ku helay wiil alle ugu deeqay aqli iyo naxariis halka ayay ku dhamaatay qisadii jaceyl ee Saacid iyo Sucaad isla markaana la magac baxday Nasibkeygan ku helay tan intaan ku kulmeen qisadani mid la mid ah nabadgelyo